السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا قال لي يا مقال كان سوي واحد جعل إن مقال كذي يقول لكن ديب كجرا واحد تاي واحد جوا مال أنا حفظت ذهين لكن ورك عندك دقة تصور دعي سو مالي ذي أي أوضاع تي فيسبوك هر استعمال جرتي إن قبل ده إيمي كلوزكو هستو إللي يا كمال ولوجو هرينين بقى قبل لما صوفرين أه أرنت كمال مركا سو مالي ذي أي واحد أوضاع تين فيسبوك قبل أسأل أوضاع وده هلاو قالي واحد لقيه هلاي سير آد إي آد وين وغريم بعدان وصوب تاي سبسكرايب نوصل صدق كل مقال كان لايك راي هذا أرين تان وأرين ليابله تاس أوصو أفجره صو خلاف كي يقولوا بالشك كي كجرا أرين تان إنك صو مقال كان أجي على إنا عاد صوف ديستو لكن وقت جاري واي وحنقول قصبنا إنا عاد صدوه ما دام وياه وردك دجا مركا صو مالي دي أيه واحد إيراديين قبل دام فيسبوك إيه هرق له هنجرته سأكتي ندت كصو مالي قاركود وحاجران you know qarkood oo facebook hore ka xirmo qarkood oo facebook hore laga hay isan ogeyn gabadhan facebook hanta waa lehed mar hore delete gareen leed horto hore hawada ka saar leed gabadhan facebook ga tuutiyo ka xirmo soomaalida heshay gudaha loo galay waxa laga soo helay caruurti ee inkireysa ee leed anigu ma dhalin information kooda laga soo helay caruurti wajidooda ninki ee leed ima qabo caruur uma dhalin isma arkin ayaa ku dhax jiro waa la yaabay wallahi madaxa qabsad aniga ma ka arko waxaan وان آميني واي مدحا قبصد محايل انيق دادك شكي كجرا كمدحا مركا موغالك اي نو بلاو بل وغرايب وحاكور تاقينا فيسبوك جيدا نصر ني اي او قران كودفو اوكي وحان تاقينا قيب تصوير دا او ميش او ميبسان اوكي هوسا او سعونينا ميش او هوسا سكا بلاو اوكي كو استوب جراي ان قفكا نساقا اح وانين كيد سا او جيدين وانين كي حدا hadlay elaha ana qabo haskan ee inkireese waa ninka calanka Soomaaliga oo tahay hadlay elaha ana qabo idan ee inkireese kan waa cunugeeda mid kamid caruurteeda 2019 soo boost kareysay tan waa ayadii hadane cunuga yariska 2019 soo dhigtay kan ida dhashay 2019 waa isagane waa caruurteedii ku socdo waa hadana waa caruurteedii hadane ayadu waa waxa ku dhax jira profilekeeda ku dhax jira qaybta sabirada waa ayada يا دي كرو ما حاس كمال يا بيني كرو قف بيني كرو مجرا او كميدا قفكي داوناي تدكي داوناي كوسو عالك سوينا ما وجيدين سوينا ما مشي جوغان كوسو ما وجيدين وايدي فار فار ريمبر امغلي جري تر ريمبر واقدر انت هبي اوكي وعلوقتيدي وعيالكيدي هاي كوسو اوكي كوسو اللي كان عليك بالله سومالان سو دغتي خيل دغال حل ماها ولادو كون 18 خيل اسغال جيرين كوسو وسوعه وعيال كذي بروفيل كذا كرت تاجنا أوكي كون كده فبر وعروت تذي ما شاء الله عروت تذي ووين به ستة مركز بإنك رأسا هاي قف بيني كرم ترى مركز أبان صوملت أو هل لا يقولها أنا هذا العروت تان وان حاس كي بين بعدين وبيني نكبر بروح حاس مركز شكل هلك أنا كسر دماغ تي هدي مر بفيسبوك كذي وحاس ليه تعرف فيسبوك أنا وحرمي والله يكون إزديت توك فيسبوك إيه كورت وعي عدين والباقي راح صغر marka hore waxa loo dhahay wuliga dambi hagaysan ilaahay markuu ku fashil raw waa ka fiir ninkeed waa kan ninka xal hadlay ilaana qow ee dhaarnay way cabsalaan uu saxanya ninkeed waa saxanya naagtan sine ku dhacday sine wax badan taas maxay la aydo la qow fiir caruurtan fiir ma sha Allah caruurta yarista ayay in kirtay oo eeleeda anima dhalin fiir waa ayda marka arintan hadaba wax rajaynaya in halkan lagu soo afjari doono ما أعرف كرة قفضن بق أنت وضوضو محايلي وبلا توفيق أنت أسكت ما عيب تعالى عيب وتعالى مر جبنا مع كل طريقها إن الصوف اللي زت إذا هذو هليجر على نخذ محايل أبا يزنا كوجرتا زنا كوجرتا فيري والو ساقبتي فيسبوك أحرم لو كن يو سبنتين استعمال جرتا لا ساقبتي حكوا حكوا حجر فيسبوك يقضي يعرور تادي waad maanta aan inkireeso mid kale gabadha hadda dhili hata wali qabi jiray laakiin wali furay hadalii ahaleed waxay dhahday aniga wuligeena ma guursan wuligeen wax ma dhalin wuligeena nin ma arkin oo aan kamaal ahayn taas oo ku cadeynayso gabadhaani qaladka ugu weyn inay ku dhax suganta hadda aniga hadlay ma ku dinbaayo kaniga inoo furay iyo inoo qabo laakiin ayada waxay dhahday wuligeen bani ma arkin wuligeen nin aan kamaal ahayn ma guursan marka ceyb waa taala xitaa sabirkan waxa soo dhigtay xiligi qadarkayn Itoobiya lagu xiriir jiray soo dhigtay app tii weyn la taalo waxa soo qabtay Facebook aan wiil walaalkeed ah soo qabtay oo ida garanayo marka ida waxa islaad Facebook aan wuu xirmay way iski ilowdowna qofto iski ilow Turkiga aaday waxa way kamaal guursatay Facebook aan maba ogeyn ba waa ka waa odigi fiir
وانيكي حال هدلاي اي لها انا قبو او دهرن اي او لها امين سوماليا والله انا قبو دي او بله انا قبو او طلا انا قبو حال واد داو ده موقالك عبسلان وحا دي نيكا مواليا حاس كان كمال قبو انا وحا اسكدا دي عنا يبو ان كمال اي قبدا هرمو كدو لغو حينيا محايا لمكا يوتوبر تاي او حدان اي قور سوالو دي بايا مركا كمال وحا عداتي مركان ان اساقا او افسيت كده حجرو in isaga dhiiqo oo luu ku la jiro kamaalo waa qaldan tahay in aad yaro soo fadhiiso dhala gelin bixi gabadhan sixirka leeyahay waa ku heysata waa sax waa ku heysata maxay la waa ka facebook ee maanta cadeemi ugu badan laga soo hele ayadii xaajigeed ay soo dhigayso yaruurteeda ku faaneyso gabadhii heerka dhaqanaysay in ishamiisi kamaalo hadii aad sixirtay oo aad ka heysatay kamaalo horta dambi waa ku yaala laakiin hadii aad xataa aadan ogeyn gabadha ay ku dhawliili ma guursan kamaalo xal marin waa ka siineyna sofa diso tawal ugu qaada kara laakin adigoo og waxaan dhan hadii gabadhan u la talagal iyo la kaca u gursatay kamaal waxa ogaataa maalinta ma aqiro in lagu soo istaajinayo lagu weydiinayo sanada ku dhacay fiiri maasha Allah wiilasha weenka ila dhashay fiiri habeen runki hadlays waxa dhaysay waligaa wax ma dhalin waligaa ma gursan idays waligaa nin ma arkin idays markii Ilaahay mugo ka fashil ro meel dheer ma wis diwees meel dheer lagu ma soo maraayo marka hore waxa loo dhahay qud qiyaam ha qudin hada qudin ha dheereen bal fiir maanta ceebtaas fiir ceebtaas bal fiir maanta kamaal iyo gabadha la joogto wax qaabka xaaraanta u la joogto maxaa lagu xukumi karaa waa ka waa ninkeed fiir xaajigeed ee ingiriisi oo Ilaahay xalaal ugu dare ayaa lahayd anay ma arkay mana qabi mana iqabo sorry mana iqabo yaa ismana arkay caruur ma dhalin fiir waa ayda xilligan way yareed waa 2015 wiilkan ida dhashay inkastoo hadda uu weynaaday waa 2015 ninkaas inkirtay ee dhahday ma qabo intaas bisaab naalad kugu filan bo intaas dami kugu filan miyaa ilaahay ka baqay wiilashaan baa dhashay gabdhahan baa dhashay caruurtan baa dhashay inta ka tagtay oo diyaarad qaadatay ayaa turkiga aaday ayaa wiil kale guursatay aad dhali karto ilmaan aad dhashay bisaa kamaan la eegbo wiil weyn aad u jeeda xilligan baa intaan la eekayn haatan imisa jir waa wiilashaas iyo gabdhahaas gabadha ugu weyn waxa jirtaa 22 sano kamaalka ku qabo maantana kama weyno 25 sano ama 24 sano miyaa ilaahay ka baqay ya waa adiga inkiray ninkaagi xalaasha ku aha lana jooga maanta nin kale xaram kula joogtid marka arintan sheekadan way dhamaatay way fashilmatay facebook hadii la heli lahayn waxa waaye ijiid aad ku jiidi ahaleed ijiid aad ku jiidi waa gacmadaalis moogta ijiid aad ku jiidi sheekadan oo ku wareersanay laakiin hadda isku dhamaat fiir wiilashan 2015 inta 2020 ayaa intaan la ikaayeen wiilashan bis ayaa kamaal la eegbo fiir wiilka maanta aad la joogtid oo qaabka xaaradda kula joogtid waa wiil aad dhali karto marka nasro magacaaga saxda waa nasro dabcan facebook aan wax la sheegay nasroy soo laabo daarigelin bixi ka toobad kan sinada ku dhacay waa sino maxay la inta kamaal la joogtid dhan qaab qalada kula joogtid kuma qabin nimba ku qabi macnaha ninkaagi miskiinka ahaa fiir waa kan fiir 2000 iyo waxa soo dhigtay 2000 iyo 10 miya qoon ha 15 ay soo dhigtay ninkeeda xilligan ninkaa ku faraxsanayd ninkaagu waa qiriisa maanta maxaa diiday ninkaa inaa qirtid dabcan ceeb waa dhacday marana waa dhacday mana soo laabanayso haddii facebook aan la heli lahayn waxa waaye wallahi waa la isku wareeri lahaa ilaahay ama hadli ilaahay ama hadli oo qof walba dhagar ku dhex sugan na tuso gabadhaan haddii fiiri haddii facebook aan la heli lahayn wallahi waxaan huwaa gabadhaan dad badan hadda saalix ka aaminsan ayaa waxay dhilaan gabadhaan ay ka daranaya aniga markaa kasoo hadlay muqaalada hore aan kaga soo hadlay imisa ay aynis idiis gabadha maxaa u dinbaabaysa waa u jeedin maanta facebook gaal la soo helay hadda saaj dheh nasrinay ayaa ku qoran waxa waa remember far soomaaliya ka dhalatay soomaaliya ka dhalatay waxa ku fiican iska aamustid soomaaliya ka dhalatay waa lagu soo qabanayaa hadan ilaahay ka adeeji ilaahay moogta adi markii oo ku salidi rabo dadka ku salidaale markuu ku fashil rabo dadka ku soo mara marka walaashii iyo walaalkii kamaal sina iskula joogtiin kala taga daligelin bixiya ka toobad keena ilmaan idaa dhashay wiilasha weyninka badan ilaahay u barakee iyo caruurteeda aniga ma soo horjeeda gabadhan jiritaankeeda iyo qoyskeeda laakiin waxaan ka soo horjeedaa in nin kale xaaraan ay kula joogto ayadoo inkirtay maalintee hadlays waxay dhalay aniga liima qabo weligeen wax ma guursan ee weligii liima guursan nina ima qabo weligeen caruur ma dhalin kamaal unbaa nin igu horeeyay dhalay facebook aan ka qofku cadeynay yaa waay ilaahay ma hadlato facebook ayuu ka saaray facebook ayuu iska xirmaan laakiin mucjiso ah waa kan waa ninkeeda fiir waa ninkeeda ninka halka kaga jeedin waa shalam ku hadlay haatan sawirkan ninkii soo dhigayso waa ayda marka ceeb waa dhacday ceeb iyo marabo waa israaciil
marka insha Allah muqaal aya soo dhigi doona arintan aad si weyn ugu hadlay ugu dambeyn markay dadkii aaminsanaa gabadha in qalad laga galay maxaa ku hadli doontiin marka qof walba waxa leeyahay fikirkiina bal commentiga ku aragno sheekada loo soo dhamaatay qofka kar daran iyo qof leeyahay kar daran yahay way kala cadaa markan markan shaki iyo mara madow iyo ma saarno mara cad ba saar ya wax walba yaa diin markay ilaahay ma hadlay wax walba noobiyani wax walba na tusay.